السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصومالية أتمنى السلام يا وحدوني إن ير أو كل كائن الله الله بيرت مصير فلسطين تنا حيقو صيرا دعائي في كل بيقو صيرا دعائي وحيقو صار دعائي إن طاج ألف واحد طاج ألف خليرا هو هدي أنا كوتشي نقول يا يالها تريم ميسي دلك تريم ميسي وحا أنا نقول أنا هاي طاج ألف هدي الصومالين هاي مبدين لقي يا بتهي دبلسنت أم فور دبلسنت دات أح إن لقي حلو inay dal jacayl ay dalka jacayl yihiin laga laga yaaba laakiin inta kale waxa ay jaceeshay waa qabyaalad iyo shakhsi bay jaceeshay inay difaacdo dalkii iyo shakhsiga bay kala saar karlaayeen marka aan waxan isweydiyo runtii anan doonayn inaan in far badan tii aan idinku si gaaro aan doonay wax yar oo quick in yar wacyi gelin halka idinka soo yar tooro waxaan arkaysa qof munaafaqa oo wax soo gubay oo wax soo dhacay oo wax soo dilay oo olgu oranayo wilgaayalaha aanad arag noloshaada oo aanad garanayn noloshaada ayaa dunida dhinaceeda kale intuu wax ka soo sameeyo wax soo gubo soo dhaco ayaa lagu oranayaa ninkaasi waa qabiilkaas dabeetana straight away adoon ogaanin qofkaas wuxuu soo sameeyey dembi ku galay wuxuu yahay adoon ogaanin badistirada weyn waxa doonaysa inaad ku difaacdo qabiil aad ku difaacaysa haddii weligaa maad arag ilyo baalna maad saarin qabiil baad ku difaacaysa haddaba qabiilka waxaan la yiraahdaa qabyaalad baad ku difaacaysa qabyaalad sa waa kula qabiil laakiin qabyaalad baad ku difaacaysa haddaba qabiilka waxaan la yiraahdaa waa la soo ogaada wax la cudurkii dawadiisa lama helayo waa cudur aad iyo aad u xun dawadiisana lama helayo xitaa cudurkan dadku ay u dhintaan aidskale dawadiisa wey waa ka sii xun yahay cudurkan hayee qabyaalada la yiraahdaa taa aan ka soo noqdo taas waxay ahayd qabyaalada waxay ahayd oo ina haysa oo ina ragaadisay oo ina curyaabisay weyaan taan ka soo noqdo waxa ku soo noqonaya daljacaylka waxa la yiraahdo daljacaylka waxa la yiraahdo waxa weeyaan waxaad ku dareemaysaa marka aad dalkaaga jeceshahay ilmahaaga yaraad dhashay hoostaada ka soo jiiday ee aad soo korsatay sidaad u jeceshahay ead ula jeceshahay wanaagga inuu si fiican usoo karo inuu wax kuu barto inuu mataqaanaa ilmo tarbiyad la noqdo inuu ilmo kaa farxiyo uu noqdo ayaa waxaa loo jeclaadaa dalkaaguna inuu sidaas soo kale ilmahaaga aad u jeceshaa dalkaagana waxa loola jeclaada wanaag loola jeclaada dalkaaga yacnii imika su-aal yar baan idin weydiinayaa dhammaantiinba beerta markaa aragtaan say u beeran tahay say u qurux badan tahay waa ay u jeedaa beerata beertan markaa aragtaan say u qurux badan tahay say u beeran tahay markaa aragtaan beertan haddaa dhul caynkan oo kale ah oo sidaan oo kale u qurux badan oo horumar laga sameeyo oo laga shaqeeyo haddaa dalkiinni laga soo duubi lahaa ama a ku arki lahaydeen intay qof baa farxad la ooyi lahayd farxad maxay tahay dareemi lahay waan idin weydiinaya waa maxay tii waa su-aal aan weydiinaya weyaan dhammaantiin bay idin taalla qofka caynkaa dareemo markuu arko dhul qurux badan la ooye ee yiraahdo alla dhulkaygiina hadduu saa ahaan lahaa ama uu dhulkiisii caynkaas markuu arko farxad la ooyo qofkaasoo kalaa la yiraahdaa muwaadin dhaba oo dhulkiisa iyo dadkiisa intaba jecel kaasoo kalaa la odhan karaa laakiinse inagu waxay nahayaa soomaali haddaynu nahay majority waxay nahayaa waxa weeyaan dad jacayl baa inahayee dhul jacayl inama hayo waayo dhulkii haddaynu jecelnahay dhulkii waxa wanaagsan ee dhulka u wanaagsan ayaynu runtii wada raaci lahay un iskarab taagi lahay ka xun ee dhulka dhacaya xumaynaya qabiilku maynaan difaacnayne dhulkaynu ka qaban lahayn bikoos inagu dhulka ayaynu dan iyo aaya ka leenay dhulkaynu rabnaa wixii u wanaagsan inaynu kuus ku garab taag ayaynu rabnaa soo maaha marka nin xun oo ama inaadeerka ha noqdo ama inaadeerka ha noqdo ciddu doona ha noqda oo aanad weliga ayaalaha ilyo baal saarin sababta markuu wax sameeyo aad qabiil ugu difaacaysa aad dunida dhinaceeda kala joogood garabka iyo gaashaanka u siinaysa maxay tahay garabka iyo gaashaanka waxaa la siiyaa ka dhulkaaga wuxuu qabanaya ee dantaada wada ee aad isleedahay dhulkaaga ayuu u wanaagsan yahay kaas baa garab iyo gaashaan la siiya macalimiinta iskuulka caruurtaada waxu dhigaysa way ku kala duwan yihiin soo maaha soo maaha way ku kala duwan yihiin mid baa ilmahaaga u wanaagsan oo ilmahaaga si fiican wuxuu baray oo mar walba kula soo xiiday macalimiinta kale wuu kaaga duwan yahay runtii oo aad baad u jeceshay bikoos ilmahaaga wuu fiican yahay dhulkaaguna waa sidaas oo kale qofka dhulkaaga u wanaagsan waa inuu dadka kale kaaga wanaagsanaadaoo kaaga duwnaada soomaaliya waa inaynu kala saarnaa dad jeclaysi iyo qabyaaladan laftii ruugii naga gashay iyo dhulkeenna wuxuu kale yahay waynaynu kala saarnaa confuse aad u fara badan baa inagu jira confuse-ka inagu jira waxa weyaan anigu saan ilmahayga yar u jecelahay wanaagga ula jeclahay ayaan dhulkaygana ula jecelahay wanaag ula jecelahay maadaama aan saa ula jecelahay waan daba inaan dantayda raacdaa oo raacdaa dekeebaa
dhulkaygu wanaagsan keeba dhulkaygu wuxuu taray anu I don't care about qabiil I don't care ciduu yahay ma garanayo wuxuu yahay ma garanayo ciduu danaha soomaali ma yahay dhulkaygu wax muu taray ama caawinaya dantaydu waxay igu jirtaa kaas ya adbani salaam ya dhamaantiin.